labada urur murugmaal ee geele ee yageele biyo ah murugmaalka degmada magaalada berbera ka shaqeeya ayaa shir jira iday xafiiskooda ku qabteen waxay codsi ugu direen wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland ay ka codsadeen in ay u soo deeyso 1 bilyan iyo 300 oo kun oo wasaaradda maaliyaddu hore u sheegtay in ay account ugu shubtay lacagtaasi oo loogu talagalay daryeelka geelaha maamulka ururkaasi iyo qaar ka mid ah shaqaalaha geele ee yageele bi waxay sheegeen in ay xilligan u baahan yihiin lacagtaasi si loogu daryeelo qaar ka mid ah shaqaalaha murugmaalka geele ee yageele bi oo dhaqaatiir dalka dibadiisa u baahan ay ku dhawaaqeen in ay labada urur ee ay geele ee yageele bi ay lacag 1 bilyan iyo 300 kun ugu shubeen banka taasoo ay sheegeen in ay ku hormarinayaan shaqaalaha murugmaalka degmada berbera imika in muddo aba ka soo wareegtay intaabana waan sugeynay waxaan maanta baaq dheer ugu direynaa anagoo ku aamanaana wasiirada eeda ay horumarinta ka shaqeynaya jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan maanta baaq dheer ugu direynaa inaan u baahanahay hantigii ay nagu hormarinayeen halkan maanta waxaan ku taaganahay labadii urur ee ururka geele ee iyo geele bi magta wasiiradu ay miidiyaha ka sheegeen murugmaalka aanu eeyleen waxaan ugu shubnay bangiga taas oo aan leenahay waxaan ka dalbanaynaa inuu doonayna lacagtaas oo dawladda hore baan looga maqnayd in wadan loogu sameeyo oo nala siiyo marka xiga waxaan doonaynaa maanta aanu halkan isugu nimid wasiir Samsam taakuladii ay sheegtay inay daryeelka geelaha u fursay akoon sanduuq sanduuqaas oo sheegtay daryeelka geelaha kuwa xanuunsanaya kuwa gaboobay kuwa retire daryeelka wixii loogu qaban lahaa inay doonayaan diyaar u yihiin marka waxaan u codsanaynaa marka horeba idinka ayaa noo sameeyay maantana inaan lacagtii noo fasaxdaan si dadkii u baahnaa ee loogu talagalay ay u gaadho ay midana wasiir wasiirka maaliyadda waxaan leenahay midana wasiir cad ka yimi oo anagana aan weli la soo gaarin maan doodayna in maxaa ku dhacday lacagtii aad noo haysay ee aad adigu noogu soo baaqday si ay noo soo gaadho miidiyaha aad noo soo mariso ismaynu araga annaguna miidiyaha aan ku soo marinayna oo waxay gaadhay waqtiga aan u baahnayn hantidaas inaan ku qabsano xilli iminka dhowr bilood ka soo wareegeenna waa ahayd xilligii markaas waxaan had iyo jeer idaa isweydiinaa war lacagtii halkaa laynoo dhigay faraha badnayd ee wanaagsanayd ee dad baahi badan jajabkii baa noo yaala dad bukaan oo yaala qaar dhakhtar u baahan baa noo yaala wixii ay iyaguba ugu talagaleen marka hore baahida ugu talagaleen baan aguna ku qabanaynaa insha allahu markaa waxaan rajaynaynaa in warka iyagaas uu idin soo gaadho oo marku idin soo gaadhana aad jawaab insha allahu degdeg ahona shaafida aan naga siisaan masi ku haboon muu hayn mid khaldamay muu hayn iminkana kii un ayuu baa nagula doonaa si aan halkii u fool halaabin inuu bartii uun aanu marino waxa kaloo dee la yidhi in biiqu inta birta loo soo sidaba ka baqtiyey deeyuu inaga yar raagina si aanu ula gaadhno annaguna baahida ugu daboolano taas waa anagu maalgelinta aanu hore ugu horeynay oo xukuumadu u tirsanayna 23 sanadood inaan maalgelinaynay lacag aanu ku maalgelinay 100% konton mushqaayadeeda aanu shaqaysano 23 sano aan xukuumadu ugu deeqnay oo ay aanu maalgelinta hore anagu xukuumadu u gashanay maanta waa alxamdulillaah deen ilaadeen waxba aanu day in ku soo celin marka maamulka sharafta leh iyo wasiiradii wixii ay ku ballan qaadeen ay yidhaahdeen dee waanu bixinayna dee anagii shaqaalii baaba istuhnayba oo geeli baaba u haystana anagu lacagtii dee qaadanay aniga wax weeye wasiirada horta waxaa noogu dambeysay maalinta halkaan noogu imaadeen madaxtooyada maalintaana wasiiradu waxay wasiirar dhan oo guddi dekad wareejinahoo wada socotaa dubumaanu arag waxa la wax in waraho cid nooga ka tiri ma jirto oo aanu doonaynaa dadkii dhibaataysanaa ee burburay iyo kuwii jajabay iyo hawlihii faraha badnaana lagu horumarinayay inayna soo gaadho maanu codsanayna hadii geele way ka hadashay arrinka iyagaan u haysan haddaanu ahay shaqaalo hoosaadkii waxaanu leenahay lacagtii bankiga ale wasiiradu ku ballan qaadeen meeda sidaasaan ugu xaganayna marka kulligin wasiira sacaadata wasiir waxaanu idinka codsanayna si sharaf leh wixii ku ballan qaadeen inaad noo siisaan bankiga la dhigay waxaanu ku xaganay maamulkii naga sarreeyey raaw ayaguna ugu badanyay iyo inaan jajabka iyagu deelnin saaran un buu ahaa
وسيرد الماليات سومالا مرور سمسن عبدي آدن حل قاسي اللي عكتب بلان قادي سوا هيد برطاميه بشي لباد لباكون يتضبيو طبان اينو دب او وضح حسوسانو قيلح إساقنا عن أفرنو صندوق نسلقر اني مدحتو يدي ماليات سلقرتين إن صندوق لوفرو لي راهدو دريالك قيلح وحالا يرادا صندوق دريالك قيلح سوا حنا كشوبناي هل بليان يستح بقوله وهري بان كشوبناي سيمر كعدي تي ما دانا يو عرفتو إن لدر يلي يو إن ويد تتكسرون تي دبعت بدن بهيسة شقة عدك بهيان قار بدن بحنو سدا مر والب قار بدبعت كتي ما دا مركا صندوق أنا وحنو غفرناي إن بنك سومال سومال لاند إيه بربرة تي كلا نور كسر شوبناي مركا قف كستو ما أنت شقالة أو وشقيني دكدة لعكتي سوا هيستا صندوق أنا إسقى وابلو لكن سوى حلاقو تلاقى لين لجو كرديو أو أي ما أنت قليه إنه أنا ضيع من أرنتي وشقيسني يسوق حكو شقيسني عد كستوتي مع دبا شقدي سوق شقيسني لكن سه إن أي مركي دي بي ولد أي تما دو أي أركان إن صندوق دريال كا إن قليه وشرو مبارك نريك تلفيشة كعالم جيستارت بربرة.